dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka waxaysto uu baahan yahay, kan waxaysan uu baahan yahay kan waxaysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita ka warhaaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad malahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maanta oo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaala ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakeysan dad badan ayaa nooga dhinta haddii ahaan lahayd askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo jannatul firdowsa dhammaantoodna uu sabri iimaan naga siiyo, intay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddaydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad igu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahay inuu igu garab galo. Kullu caam waantum bikhayr dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo aqbalo amaasha wanaagsaneed ee bisha Ramadaan iyo maalintan weyn ee khayrka badan, khayrkeeda iyo dambidhaafkeeda Ilaahay inuu nasiiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, waxaan u dardaarmayaa isweheshi iyo iswalaalsi. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhammaantoon in Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, aan isku gargaarno. Dad badan oo walaalaheena ayaan awoodin maanta inay ciidaan oo ay farxadda nala wadaagaan, marka kuwaas liita aan maaragtay u gargaarno, aan garab istaagno. Waxaan maanta ku ciidaysanaynaa saad u jeediin masaajidka weynaa isbahaysiga si nabadgelyo ah ayaan kuwada ciidaysanaynaa. Waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kullu sanawaatu tayibiin. Sanadkan waxaan rajaynaa inuu ka fiicnaan doono sanadihii kale, sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan u mahadcelinaa hay-adaha amniga oorn ahaantii intaan khalkii oo meesha isugu timid oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 wax ka badan oo amnigooda saaki ilaa hadda u taagnaa, ayagana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam waantu bikhayr. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bishii barakeysneyd ee acmaashaa soo qabsanay inuu Ilaahay laga aqbalo. Taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Wa insha allah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta halkan iyo daafaha waddanka ku ciidaya in ciiddan iyo ciiddeeda kale Ilaahay u gaarsiiyo ayagoo bashbasha oo barwaaqa. Saalix alacmaal, Ilaahay naga aqbalo soonkii aan soo soonay iyo sadaqadii iyo salaadii intaba. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo reerreen iyo farxad iyo intaan in ka badan. Ciid wanaagsan, waraan magacii waa Cabdisaaq Maxamed oo loo yaqaan Cabdisaaq Dalxiis. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Maanta waxaan hortaaganahay masaajidka weyn ee Spacega ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurtiida maanta bal soo koobi karo inaan maanta dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida aan farxadda maanta la qaybsado. Kumanaan qofooda masaajidka Isbaasiga sida u buuxo iyo sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay maanta u joogaan farxad iyo aad iyo aad ii tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu khayr dacaam. Waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta muslimka meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacii waa Cali Diblaawe. Waxaan guud ahaan ummadda islaamka khaasatan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, gobol iyo caasimad, meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa ciid barakeysan. Dhammaan walaalayaal, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya, ugu fadhiisanayaa munaasabadan walaalaha Falastiin ee dhibaatada Israa'iil iyo Yuhuud cadowga soo raaca u haysto. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu cadowgaas ka dulqaado. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadan quruxda badan oo aan taaganahay maanta si nabadgelyo aan u dukanay masaajidka weyn ee isbahaysiga islaamka ee magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel ay joogtaba waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadan quruxda badan oo Ilaahay uu nagaarsiiyey maanta aan ku soo gaarnay si nabadgelyo ah, kuna dukanay salaadii si nabadgelyo ah. Marka runtii
ونصيب إلهي ونصيب دمان أمد الصوماليات رنتي موقال كماشن مانتو أي لها ذهي يو رنتي درجة إلهي وهل كان لقي ومد رنتي إلهي وحبادا لوغو مهد نقو وتصالان وقه وعاد هل كان كأركيسان مانتا مقالة مقدشو عيدة كدعا يسا عيدة المارتي فدريقا ورنتي بشهر رمضان صدم كيدي سنة بدقلين لوصو صومي الحمد لله سنة بدقلين لقود لما يستي هادنا لقو عيدة ايو وحاد هل كأركيسان إن مقالة أي نبتقلية تهي dalinyarta Soomaaliyeed oo runtii inta badan majority dalka ahna ay si nabadgelyo ah ugu ciideen is marxabeynayaan oo isu hambalyeynayaan marka runtii waxaan dhigi karaa runtii TV ga SBC oo runtii maartay khabar gareeyay munaasabadan kulankan ah ciida ah waa u hambalyeynayna waxaan leenahay umada Soomaaliyeed ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa nabadgelyo ku ciida umada ha iska kalmayso dadka masaakiinta loo kalmeeyo hala sadaqada hala la baxo hadii Ilaahay ku roon yahay amniga iyo amaanada iyo wax walba laga shaqeeyo dalka sidoo horumar u gaari lahaana laga wada shaqeeyo intaas aan ku baaqayaa waa anigu ah Cabdullaahi Maxamed Aadan salaamullaahi ku magac dheer salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aadan maanta u faraxsanahay aan soo dhaweeyna ciidii ciidul fidriga dhammaan umada Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa curashada bisha soondheere ciidda fidriga aad iyo aad aan u faraxsanahay dhammaan waxaan ku sugannahay masaajidka weyn ee isbahaysiga dhammaan dadka muslimiinta isku soo wada baxeen ilaahay nabadda noo ziyaadi insha allah ciidan ciideeda kale waxaan dhammaan muslimiinta dhammaan iyo qaraabada asxaabta dhammaan inta dal iyo dibadda joogta waxaan leeyahay hambalyo ciid mubaarak insha allah magaciiga waa cabdullaahi cabdi maxamed dareenkayga ciidda hadii aan ka hadlo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waa markii igu horreysay masaajidka isbahaysiga aan u soo dukasho tago SBC aad iyo aad aan idin kala kugu mahadcelinayaa waxaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad iyo aad aan u salaamayaa waxaan qiiro meeshaan uga muujinayaa ummadda reer Falastiin in ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuudda oo ka dul qaadan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuuga ummadda reer Falastiin waxaan faraa inay istijiyaan insha allah yuhuuddana way dhammaanaysaa bismillaahirrahmaaniirrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ciid wanaagsan taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta dhammaan dunida meel walba ay ka joogaan gaar ahaan ummaddii soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan farxadda ciidda leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan waxaan si kaloo qaas a ciidda ula qaybsanayaa waalidkay iyo walaalahay iyo dhammaan dadka qaaskayga ah waxaan inta ugu faa'iideysanaya ducaa oo diraya walaalahay reer Falastiin kuwaas oo dhibana u ah yuhuudiinta ama israa'iiliyiinta waxaa leeyahay ilaahay ha idinka dulqaado yuhuudda ilaahina nasriga iyo guushina way dhowdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh kullu caam wa antum bikhayr allah naga aqbalo salaadda ciidda aan tukanay iyo soonkii aan soo soonay waxaan u rajaynaa dhammaan muslimiinta oo dhan nabad bashbash barwaaqo sanadkan sanadkiisa kale in ilaahay barwaaqo nagu gaarsiiyo nabad caam ilaahay waddanka nooga dhigo dhammaan muslimiinta sidoo kale waxaan halkan rabaa in aan fariin ooga diro walaalaheena muslimiinta Falastiin ee lagu duqeynayo masjidul aqsa ilaahay waxaan ka baryaa inuu muslimiinta guuleeyo waxaan kaloo ilaahay ka baryaa yuhuudii inuu ilaahay dhulka la jaro oo cadowga islaamka yihiin ilaahay ummadda ka qabto walibaan hambalyeene ummadda islaamka guud ahaan walibalana ummadda islaamka meel walba rowaan intaa soomaaliti hambalyo maalintan qiimisha way dareemi doonaa laankii ilaahay u soo jeedan soomaanahay walibaan uu muslimiinta dhamaantii intoogana in ummadda dowlad wanaagsi dowladnimada sanfaylata wadankan ilaahay barwaaqnay ka dhaka waliba laha nidaamkii oo sharafto ummadda islaamka na ilaaliyay waliba tan kan baliyay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo yoona 3 maalmood walaanin kari ayo soo maayeen marka waliba lana maamooyinkeedan ma santin iidun idee ilaahayna deersi madaxa xeer gabto oo daacadan ilaahay wadankan inshaana isin leedan ma santin madaxa warbaahinta